madaxa fulinta ee guddiga adeega macalimiinta dalkani kenya ee t s c naancy macharia ayaa sheegtay in dowladdu ay soo saartay lacag dhan saddex iyo toban dhibic shan bilyan oo shilin dhaqaalahan ayaa loogu talagalay dhaqangelinta wejiga labaad ee heshiiskii gorgortanka ku salaysnaa ee lala saxiixday ururada beerayaasha ee wadanka shalay ayay ahayd markii ay kulan yeesheen t s c iyo ururada ay ku midaysan yihiin macalimiinta dalka inkastoo aan wax is-afgarad ah la gaarin naancy machariya madaxa fulinta ee guddiga t s c ayaa sheegtay in maadaama ay dowladdu miisaaniyad bixisay in ururada macalimiinta ee dalka laga doonaya inay ka laabtaan wargelinadii ku aadanaa shaqojoojinta ee ay horey usoo saareen waxay barayaasha ka codsatay inay dugsiyada iska soo xaadiraan isniinta soo socoto si aan loo carqaladayn habsami u socodka howlaha waxbarashada